madaxweyne ku-xigeenka dalka mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seelici xubnaha shirgudoonka labada gol ee baarlamaan ee odayada iyo wakiilada gudoomiyaha maxkamadda sare xubnaha golaha wasiirada xubnaha labada gol ee baarlamaan ee guurti iyo wakiilaba taliyaasha ciidamada jamhuuriyadda somalilan marti sharafta joogta ee madasha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa xarimo sharafeed ee taariikhiga aada u qiimo badan qasriga madaxtooyada ee jamhuuriyadda somalilan caasimadda hargeysa oo golaheennu yahay waa xarimo sharafeed ku beegan ayaanima ayaan bay tahay maalinima maalin bay tahay maalin indhaha dunidu ay somalilan aada u hayaan maalin dhegaha duniduna ay maqlayaan xubnaha golaha wasiirada xubnaha golaha wasiirada hadalkeennu wuxuu yahay xagga hadalkeennu madasha unbuu yahay waa maadsantihin maalin indhaha caalamka iyo dhegaha duniduba ay arkayaan oo ay maqlayaan somalilan waxa weeye qofkii aqoonta lahaa marka laga yimaado dumarka iyo odayaasha waayeelkii waxay maqlaan afka faraha badan leh indha yarta aada waxay maalmahanba u maqlayeen somalilan ciise kayd yacnihi labada magac ee ugu caansan bay ahayd somalilan ciise kayd inta kale waxa weeye waa lagu darsanayay inta waxaadradaana way garanaysaa inta aqoontalihina way garanaysaa wixii ka dambeeyey maalmacaynkaasoo kale abay xarimo sharafeedeenani ku beegan tahay waan furaynaa xaflada iyo qanada waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee jamhuuriyadda somalilan sheekh cabdirasaaq xuseen albani أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم قدقل دونا إن شاء الله هذا لدى مناسبة هي حريم الشرفة دا لوغو تلقلي وحن أصو هرمرين دونا قدوميها قولها وكيل دا جمهورية سومالي لان قولها لصو دورتو سيدة دمورات ديگا كوي مادة عبدالساق خليف أحمد أيان كسو دوين يا مكرفونك مريد سومالي لان مدحوين وكحيقينك قدومي محكمة دستراء مدرى ياشا قولها وكيل لده يا هل كان فردية حبناها قولها حكومة ده سراكيش عيرك يوم مرت شرفتك تكل الدواني هل كان فردية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لقينا مركة كواد مهد كدب هدى إلهي كدبنا وحي نوغوم هدنا غينا بدحوينا جمهور دي سومن لان إرومان تا هل كان هدي مشرفي دو قسمي غلا وكي لدا أو يسودان إرومان تي و حبدقان سو چرين إن غلا ياشا لدورتي madaxweynuhu ku cazuumo halkan marba ki jooga hadii cidun tabayso inay dib u dhacdo dhacday hawsha iyo waqtiga lahaay nac iyo hawl kale midna jiraan ee hawsha lahay waxaan filayaa maanta ay noqotay waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha runahanti hadal badan maanta halkan ma yaalo golaha wakiiladu oo golihii shacabku doortay waxayna ka wakiil ka yihiin shacabkii soo doortay waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xira oo oday u ah madaxweynaha oo ah odaygii guud ee qaranka sida uu xiliga saaray xukuumadda wuxuu uga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan sidaasi la-eg buu golaha garsoorkana xil uga saaran yahay waana odaygii guud ee isku xidhayay intaasoo dhan mid walbana hawsha uu hayo cidda ku kor joogtaynaysa ee ku ilaalinaysa waa isaga haddii laga yaabo waad ogtihiinoo dalku axzaab uu ka kooban yahay golayaashu khaasatan golaha wakiiladu golayaal buu ka soo baxay aragtiyaha qaarkood iyo siyaasada axzaabta waa laysku khilaafi karaa laakiin danta guud ee qaranku waa mid wayna ka dhaxaysaa haddii uu la maqlo marar iyadoo si uun hadalladu u taagtaagan yihiin soomaalidu waxay tidhahaa doqonto meesha lagu xifaaltamayo in lagu kala tegay bay moodaa waa maslaxadii iyo qolba dhinac ka taagan tahay oo ay ka eegayso waxoogaa waa tirsanaynaadoo golada xukuumadda cabanaan waa ka tirsanaayo had iyo jeer waa cabantaayo golaha yagudda wuxuu samaysay ee gebigiisuba waa xisaabtan meeshana waxaynu joognaa waa check and balance haddii qandhuufooyinku golada xukuumadda ku bataan madaxweynuhu isagaa madaxweynihii qaranka golahana isagaa xukuma ee golo cabdisaaq khaliif xukumo oo mucaarad oo halka jooga maahe waa golo qaran uu madaxweynuhu xukumo aad xoogaa idin dabaqdaana waa shaqadoodii goluhu shaqadaasuu leeyahay inuu xisaabtamo oo la xisaab